fuusto uu basiin ku jiray oo qaraxday ayuu ka bilowday dab khasaare geystay oo ka kacay halkan oo ah kaalin shidaal oo ku taala iskoyska Balaagsi ee degmada Hodan. Dabkan ayaa geystay khasaare aad u badan. Waxyaabaha uu geystayna waxaa ka mid ahaa lacag dollar ah, dokumentiyo dhuleed, iyo shidaal ka badan 30 fuusto. Qaar ka mid ah dadkii uu dabkan saameynta ku yeeshay iyo goob joogayaal kale ayaa warbaahinta uga waramay sida ay wax u dhaceen. Dabkan wuxuu ku bilowday shidaal la shubayay. Shidaalkaas oo ahay basiin. Basiinkii markii la dhameeyay oo lagu dhameeyay shubiddii ayaa fuusta qaraxday booddii. Fuustadii ayaa dhibaatadan iyo dhibka noo geysatay. Oliya baqaarka ku jirtay, lacag cadiin ah ku jirtay. Waxaa ku jiray sharciyaal dhulkii ay ku jiray sharciyaal dhulkayga ku jiray oo 16 booso ana dadka ku rooy lacag kaash ay ku jirtay dollar ay ku jiray ilaa culayska isaaray inaan ka bixiyo rabay shalay waa ka bixi waay banaanka waxa tiile labahaanood oo bixdo shidaal haanka xataa meesha ma yeelan caag ay ahaayeen wad u jeeda meesha way xaarantay haanka caag madawga oo buuxayilo la shubay maxay ahayto sabtidii hadda dhibaatada dhacday waad u jeedin ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga wax kaloo la sameeyay gurigaaga oonba iskale aan wax dhisa karin wax awoodin tirtiran sogor iyo dhiikar qaba hadda aniga waanta waan ka maqnaay markii aan inta furaan waxaan aaday gabar jiran walaashay waxaan gabadhii gurigaaga oo la iskale heeda inta uga tagaa iri isi fiiri basiinka hadda dhibaatadaas aad dhacday hantida meesha ku baabaaday markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay konton fuusto oo naftaha banaanka ay tiiri 20kii fuusto basiinka ay la shubayeen maxay ahayto waxa ka ceyntaaba wax yar iska ahay waa gurteen ba waxba ma ka ceymaan saas ay ku baabeen hadda waad u jeedin hantida meesha taalay hantida meesha ku gubatay hadda u yaraato 78 waa qiyaasta sabar loogyada ku gubtay kaliya 16 sabar loog ay ku gubatay 16 sabar loog ay ku gubatay oo maanta meel loo raajin aan la soo kaashka 35 milyan ku jirta oo kaasha 1800 dollar ku jirtay wax kala shidaal iyo oliyo wax xisaabneen ay ahaayeen oo kirada ka batay oliyo ku jirtay basiin ku jiray nafta ku jirtay amanka banaanka way guuxeen mid waa la shubayo way gubatay waa u jeedin dhibaatada dareerka u gaartay waa u jeedin magacaygu waa maxamed xamar xiise waxaan maanta joognaa mid ka mid ah goobaha gobolka Banaadir iskooyska Balaagsi oo ka kacay dab xoog leh. Dabcan dhacdooyinkan waa wax bulshada maalin walba ka dhex dhaca oo meel walba adduunka lagu nool yahay oo ka dhici karaya. Laakiin waxaa la rabaa sababahan waxa ay u dhaceen in ay bulshadu ay ka wacyigelin ay ka qabi karayso. Waxaan rabaa horta kow inaan bulshadeena aan wacyigelin u diro oo ah bulshada ku nool gobolka Banaadir xilliyada uu dhacayo dabku waxaa la rabaa inay dadku ahaadaan kuwa mar walba diyaar u ah inay khatartaan kale ay wajihi karayaan. Midda labaad waxaan rabaa baaqina aan u diro gobolka Banaadir iyo dowladdeena dhexe. Dabcan maamulka gobolka Banaadir horta waa hambalyeynayaa shaqadan culus ay qabteen maanta, waana waxay xaq u leeyihiin inay qabtaan. Laakiin hal cillad baanu hayaa oo ah inay yihiin mar walba dad ka fog goobaha ay wax ka dhacayaan. Maxaana keenay in goobaha wax ka dhacayaan laga fogaado? Kow, waxaa ka sababa wadooyinka dabkan wuxuu ka kacay shidaal meel lagu gadaayo waaye. Dabcan hadda meel shidaal lagu gadaayo iyo dab hadday istaabtaan waa garan karaysaa cilladda ka dhici karaysa. Khasaare ma jiraa? Khasaare kolley aan inta goob joog maan ahaa, dadku ugu horreeya meesha imaadaan ahaa, wax khasaare oo bil aadan oo gaaray ma hayo. Laakiin khasaare hantiyadeed oo leh hanti lixaal oo meesha ku baabaaday, hadday noqon lahayd shidaal, hadday noqon lahayd keeda dad u yaalay, hadday noqon lahayd guryo gubtay, khasaare aad culus aan ugu gaaray. Khasaare aad culus aan la soo koobi karin u gaar. Laakiin meel adduun waa la helaa, nafsa lama helo. Waxa Ilaahay maadisa maanta inaysan naf waxba iga gaarin. Qadartooda markaan idiin sheego guri gabadhaan hantideeda guriga degan tahay waa gabadha shidaalka loo shubay ugu yaraan 6,700 oo dollar waa uga baabaaday meesha. Miya ma 7,000 ma salaa ka badnayd? Miya ani waxay u ahayd ayo
ayada og laakiin ani inta baazinka gubto banaanka u yaalay haduu ilaahay kuunaya gurigaana wixii ka gubtay waxaa la weydiinaa nimanka iskale oo hantiilayaasha ani kire iiga wada deganayay gurigana anaga iskale mikiinayay gabadhaana kire ku deganayd wiilashan hadda saan ooliyad ana u jeedaa hadda arkaysin ayaga qiimeysan kara wixii in ayagaba ogaayalay subxaanahu watacaala laakiin dib ani guriga ii gaara dhibaato iigu fal guriga hal boos waay oo ilmo yatiin ay leeyihiin oo laga biilay oo laba yatiin ah midna qaraxa soo baxay midna walaalka iiga weyn oo dhintay ay wada yaqaaniin suqle oo dhan oo caanka alxamdulilah irsaaqadoodan ilaah kifaalo qaaday inta badan kaalimaha shidaalka ee muqdisho waxaa ka kaca dabab khasaarooyin geysta waxaana inta badan goobaha dabka uu ka kaco ay gaaraan gaadiidka dabdamiska marka uu baaba'a geysto dabka shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho